dirac shiiday bay xidhnay dacaska dhaadheer waay marka wixii ugu dambeeyay rabaxdu arkay ha maalintii wixii ugu dambeeyay xidhnay ayuu ayuu deelawaanin jacayl hayo oo deenati doonay moogtay waay wixii ugu dambeeyay xidhnay ayuu marka ayuu sheegay waay wixii ka dambeeyay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo intan ay soo baxeen social media ama baraha bulshada ay kor u kaceen ba waxa la yiraahdaa suugaanta Soomaalida waxa ku yimi hoos u dhac aad u ballaaran inta badan deegaanada Soomaalida ma jiraan hay'ado oo horumariya suugaanta Soomaalida oo dhaqaale ku bixiya oo ka shaqeeya studiyaha TV ga CBA ee magaalada Hargeysa waxa caawa ugu la sugan mid kamida gabiyaaga halabuurka suugaanyahanka reer Soomaaliland ee magaalada Hargeysa degan Shakiib Ismaaciil Aadan ahna bara sare ama macalin wax ka dhiga dugsiyada sare ee Hargeysa waxaanu iga sheekeyn doonaa suugaanta Soomaalida waqtiyada ugu badnaa ee loo tirinayo inay suugaanta Soomaalidu hoos u dhacday iyo jacburku ama jacburradu kaalinta ay kaga jiraan suugaanta Soomaalida suugaanta goormay suugaanta Soomaaliyeed loo tirin karaa inay hoos u dhacdo in suugaanta horta hoos waxay u dhacday intii uu ina soo galay ba halkan la yiraahdo social media waxa xilliga aad u dhimatay waa marka laakiin oo ninka kala la qaybo ka tahay waxa mid dadku ay soo gaareen moogta deetana nin kasta oo waxa isla xagad ka gashaaba halkan uu buugun ka darsado title bay noqotay ha halkan uu ka gashay buugun haye dowli mid loo eray sameyn karayo deetana la ducanaya ayaa deetana soo galayo soo dhan ayaa deetana abgaan baan way ka dani suugaanka kaga sheekeyo marka xilliyad waayada ayaan isleeyahay hadu ilka ugu loo qaday in kasto ay wixii 80aadkii ka dambeeyay burburkii wixii ka dambeeyay ilaa iyo dhowr saacadood ay baabaday oo deen laakiin suugaan fiican oo weega bal tirin jiray halgana lagu galay oo halka meel walba laga tirinay oo tiitoobiya lagu la dagaalamayay suugaantii ugu fiicnayd ee yacniga guwaabintahay ay lahayd haddana tee wixii ka dambeeyay dhowr saacadoodii iyo intii social media soo galay laba Soomaal isleeyahay malaha ay wax saar ku weyn hawlad way een way suugaanta horto waa saad sheegtay oo waxay leedahay qaybo kala duwan oo niwilo aanan imi kaanan u badnayn ba qaybtii jacabirta way laakiin hadii laga codsaday de waxa weeyaan way eegna baabkeedan fur doona insha Allah marka bal suugaanta qaybta jacabirka ayaynu yara gali doona gabay aan way horatiyay oo jacabura oo leeda jacayl xaraaba ayaynu yara eegi doona way een wajacayla fay ku faygarta wajacayla ku faygara oo iska xaraabaha ku ciyaana dab moohayn marka dab moohayna wuxuu dhalanteed way ama xaraabe ama de yani iska qosol yimaad way ayuu ahaa way marka wuxuu oranaya way xurmo gabay haduu leeyahay aral xiisay wax badan baan xarka dhowr ka tumay loona xadareeyay caawana xog baan ku sidoon ku xawilayaa nin jacayl xaraabi ahaayo xiiqsan baan ahaayo xinjirta iyo dhiigu sidaa ii dhexulayaa nin xishood ka buuxo ayaan hoon xaafada tagina xawilayda goortaan arkan xananka jira hadaad xishoolayso reer aan ma tagi kartid marka ku jira jacayl baan ugu dhacay meel ka waa ragan xishoolin baa waa de jacayl iyagu way aad way ku soo dhiiray way xadka uu uga booydhaa marka ay hal xadareeyaan marna wiil xariif iyo rijaal xijiyaan ahay mid kasto xanaaqdo rag hore xeelad garan waayay ninka quray xabiibada gurtay xijisan waa markaan dhirin markaas ninka quray xabiibada gurtay xijisan ahay xalkahoodu waan wada hayaa duulka xawilaya xariif baan ahaan jiray maraan joogay xamartaas haddase waan xidho waan ka haray xaawayakayna ma xariiqin telefoonadaas wax xarin jiray way inaad mid ka soo koray jiray maxaa balse caa wixii sii daar xoogna ii qabay xumadi jacayl kuna haddeer waa xulaysay xanxantii gujay ugu wada oo waan xabeebsanay way xanxantii gujay ugu wada oo waan xabeebsanay oo waan xabeebsanay xasan aadan baan qaadayo heesii ruuxula way anigu xawaarinayaan xiid ku joogsaday way xuquuqdii naftaydaan rabaa inaan u xaytaa way xuraamadii baan rabaa inaan xasuusta way hakasto la yagaan rabaa inaan u ximaayo xeeladaha wax lagu daydayo ayaan xooji leeyahay xalimooyinka soo kacan ayaa xiiso u hayaayo wixii aan xirfada kaydsaday ayaan xog ku darayaa waa xaqay waa xaqay qabtaan caa waa soo xiriiray xurgufiya dagaal bay hadeen igu xujeenay halkii aan arkayo ayay rabaan inaan xumeeyo isxawaash gareynta haween kama xoroobaan way isxarifinti ha way isxarifinti way kama xoroobaan weligood ba kii xawriyay dhab xasuustaan xaflad iyo haday aadayaan goob xasaasi ah xisbiyada haday raaciyaan una xadreeyaan xilkasnimadu waa inaad bartaa xeerka qoysnimada haday daarada ay xaqaysiyo diido xiradooda
oo ay xijaab kana dhigtay kor isu xayxaydo ama naga xog inta waa laga xanaaqay xisloonin baa kula rabaa in xuseen oo weey xukun adag hadii wuxuu leeyahay xukun eebmooye naftan xeer u dhigayay isxambaarkan iyo gaarigan waan xafaray xidin xita waxaan doonayaa inaad xorowdaay xukun adag hadaan soo rogoon xaraf iyo ku baro on xa iyo ma iyo meel banaan xeerka ku cadaayo bilaad iga xanaaqda jacayl xasid baad leeyahay way marka jacaylkii aad waxa tiri hablihi lama maslaxado lama maslaxado day waxa weyn ninka waxa xasuusanaysaa ninka magaraasa ku kulul ama ku magaraasa way horta dad waxay taa weydahay inaguna aragtay horta waxa jirta way badan asuugaanta Soomaalida iyo heesa iyo muhiim bay leeyihiin dumarka maxayrki ka inta maxaa jirta may horta waxa jirta Soomaalidu waxay tiraahdaa nin ragana naagi ka adag way heesaha horto qaraamiga ah ee heesi hore ah dib wax la dhageystay leen wax dambe ma aha oo heesa badan bo ma aha moogtay kuwa dambe ma ku gacansay dadad niyo kuwa dambe wallahi horto de heesa dad de murti fiican leen way jiraa hadana marka aynu eegina suugaan waa suugaantii hore way maxay Soomaalidu u jirtay hadalaba intii hore ragna waa ragii hore hadalaba intii marka suugaantu heesaha noqoto gabayaha noqoto tii hore waa wixii hore waa waxaan imka daan tirada ama jacab ha noqoto ama gabay caadi ha noqoto waxa weeyaan eray maalmeedka iska caadiga ah buu ka sameeyay suugaan oo suugaan ma aha ya magaraas ayay saameyn umada kula hoos oo tusaalayntii ereygii la helayay yani sidii ay dadka u qancinaysay way shaki waxaan doonayaa inaan ka bixintan adiga horta arimaha jacaylka sidee isku tiin niyo wallahi horta isku ma xubin way waxaan adu ka soo maray jacaylka ay lahaa niyo wallahi imka wax iga soo maro imka aan xun ahay aan mise waxa la imka igu qodqodi ma baabkaas wax xidhan baabkaas wax xidhan way ya imka waxaan ku raahdo imka waxa iga soo maray waro ma jiro bana dad ka reereysay wax igu qodqod ha way wax doonay bal hada jacabirada kale aad tirisay ha bal shakiibo maxaa ka mida niyo waxa ka mida isna gabay isna waayadaas u nahaa ila wax horum bayna ka hadlayna ma waa hore ha waa waayo hore ila inkastoo la kala mashquulay ma ka day hay inkastoo jacab urgis ma suugaanti caadiga hayda kara ayru ka mashquulay badankoodi marka gabay loorin jiray maxaa kala haysta ayayna ku xigsiinana way oo isna xoogay maad badan ayaa ku jiray way marka gabaygaasi wuxuu ka hadlayeen farsamooyinka iyo waxyaabo badan oo kala haysta umada istiidooyinka nolosha way oo farabadan waxyaabo badan oo iska soo horjeeda hay oo lid isku ah way ayuun bisna ka hadlay way marka hadeen waa sida abuu abdullahi shuba oo lahaa oo kale roob magaalo ku hore rama soo bixin maaye laamidu ku rafta ha war rafadka iyo war rafadkaas oo waxa kala haysta way dadkii maxaa kala haysta kan kala maxaa kala haysta koono imaga taadeen imka haddii imka halkan ka dhaqaaqnaan gaar ka haysano way de taraafigi iyo jaamka hay maxaa kala haysta ayaa maxayna kala haysta ama mashquulka wadada way dhagaxan waa weyn soo taagan imaha tayir kale maxaa kala haysta wadadan boorka ah iyo qofka lugayn maxaa kala haysta demaka dad wax walba waxba kala haysta moogti midbu waxba ku dhiba way marka gabayra nooca kaana hada ku soo dhawshay ayaynu galay wuxuu yiri nima yahay bushaaran sida balaqsan oo weyn gabay eega uu soo baxaan soo bandhigaya balbalaari dhagahay midiyo baa la ka marin way baytari macaan iyo maxaa jaajar kala haysta way oo ku guraya wasiideen oo wasiideen kaba ho balaagii maxaa baalash kala haysta way taxi baarkin waaye maxaa boolis kala haysta way bacad ka cadceed iyo maxaa buufis kala haysta way bacad la hargeysiyo maxaa buuqa kala haysta balooniga nin laadiyo maxaa boorta kala haysta waa talyaaniga iyo waa kubadii ninka balooniga laaday ama kubada laadiyo maxaa kii boortiyeeriga oo jiray soo ma ii kubada qabanayay ha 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 kala haysta mobil tuug la boodiyo maxaa bacsi kala haysta bisa jiirarkaysiyo maxaa baahi kala haysta balan ruux la caawiye maxaa soo bax kala haysta nin busaaradaystiye maxaa biilka kala haysta madaxweyne baaqdire maxaa beenin kala haysta xaafada ku yaal buur maxaa booyad kala haysta
ما كوري كرايسو نبي كتور هيك نادى تنمر كام تقول بيلاي وعي هل قال واحد الحورة نين كلاي ها واحد شيء واحد ويا ده بلال روح العاوة يوم حصابه كرايسو واجي هراء واجي هراء نتاع اللبن الاستاج اللبن بيشري ده هاي منها الاستاج تري موقت وعي ده ترى واقع وعي هذا لفت راح لقى منع شرفين بضبط كذا صوت واو دهبت كل بس أنا جذوس ها حافظك يا البور محابويت كلا هايستا دلال السوق بعدية محابايع كلا هايستا إسلام برادة هايسية محا كيم باع كلا هايستا إنان قروح بدانتية محابانغا كلا هايستا نين برشاها مرقامية محاب بولير كلا هايستا بريبير لغو دري محابابا كلا هايستا بوندوين كيني محابور كلا هايستا وي ودي ودنانو غرانا بورك يودي يسيقد يدسك wuxuu yiri beelaha islaayey maxaa baaq kala haysta barcada ciyaartii maxaa booda kala haysta burcadii maraakii maxaa beegsa kala haysta afarta bartii aan dhigiyo hubiye baaroode afar kalena aan idin bari dhagaha bandheeya waaye xilka kii u baratamay hadii la la baraajeeyo inuu beeniyaabaan hubaa baaqintu diree balwadii marqaankayga waan soo bandhigayaa barqamaha aroortii markaad gowska bidix saaro ee dididkii aan soo burqaday shaarka bixinayo sidiina yaro buuran oo بودي دغه خوداي او كاتيمي بحرين اما كويت بقرنا و هيستاي اون بوق اي قيلاد يا ارغ باباي هوفكا او لا كيناي باديي عيلا اه او بهالا جوغينا بدانتا كيناي باديي عيلا بهالا جوغينا بهالا جوغينا بدانتا دو غورتان اركبا وان كبقياي بوديغيدا ماسدا هدان بادات كلا ايغو سيدي ويل بترانا او كيمي باديي هاويكا او بوركا اي سيغد اي بعدكا ادياابتيد oo la keenay caasimad bandara oo ka bixi waayay baabuurta dheedliyo wadada dhan uga bayraaya bidhaantada goortaan arkaba soo ka bixi maayo waayay waad ka baxaysaa marka inaad tan burburun maxaa ku geeyay iyo fudul fadlo ku jirtaa baasha iyo ilaaqin badan iyo ilaaqo badan ku jirtaa way ku jirtaa moogta iyo wax ka sheekay kulayde ma garanayso neera buurana waxa la yiraahdo wax laga sheegayo buurana de kale qosalka ku jirtaa moogta iyo maada waxa bal carab ka yimid burburay intani uu carabto dhan horto dadkeena ga badan waa dad burbura dad burbura ma naga yimaada moogta wax dhugono ka yimaada meel rag way dadka ka yimaada waa meelaha la isku dhacay mar ay kanada iyo meelaha kale qeyr qabo moogta laakiin carabtay wax way aad u cunaano de tarmala way iyo iska way way naxaan ha oo raacdeedii lagu jiro way oo dadka deen la yeboohinayo ama baafina ayay iyaduna ka hadlaysaa oo de marka inta badan kara suugaantu inta badan ka marka dad ku yimaadana kulan iyo inaan baan doonaya ama in faayde asxaabti ku dhahdo inaan noocaas dadna sumadihi inaan taa ku xulo laha ama gabadh ku xulo laha oo ku sheego marka dareen ahaan waxba ka codanaysa way tabatana maansadan ninan saaxiib dib waxa tumaalin ku yimi kale duwan wuxuu niyow inuu ina ma jeclaa inaan taasi priyaha iyo priyahan inaan timaan arag way inaad wuxuu bari baan meel wada dhigan jiray haye bari bari fadada la dhigan jiray iskuulada bari fadada ayay la dhigan jiray way tabatana inantii show debriga telefoonaha xisna laba kala haysanay laymaniy waxba la iska gargaray waa run laakiin waxa bada babaay ha tabatana inantii inankii way iswaye inantii mudatana de astaamihiidi ayuu u sheegay kadib astaamihiidi inantii ka yara astaamuhu ka yara laakiin caadi ayaan wareegsan bay haa u baafin caadi yuri tetra inantii inuu baafin naayma haye bal markaas iyadina bal tahab qodor ween jiray tahab qorre wuxuu yiri nin waliba miduu doonayo dumar ayuu dumar amaanaya aniguna yartaan doonayaan ku dulmaraya kolba dumar ka taan damacsanaan dahab ku sheegay hayeeshe yartaan deydaya waa mid daacad ah waa inaan darmaaniyadu dahab qoordheer diintana ilaah baa baray iyo qowl daliil galee carabigana way daacday oo marisay deeqo deeqo inaan taa yar baan doonayaa inaan dabiibaaye wuxuu leeyahay dibnaheedu may baran laqwigan aad dubisaane dun xariira weeyii haween dalawadoodii dambarsamaha laaci cirko fi daruur leh
deegaano badan baan maray oo aan ka dayday inkastoo aan daanta ku arag laba diraacoodba dirac shiiday yabay xidhnay dacaska dhaadheer dalladii malqabad bay xinay duugo hoow leeyahay doonisteedii waxa soo marmaray daala iyo sheekha internetka qaar baan u diray doonay inantaas in daacun haleelay iyo inay joogto dariskayga halkay dunida kaga nooshahan deeydaya waliyadeena maayo jeeroon dugsada dahab qoor dheere in habar dugaago dhan baan doodu farayay deban gaalihi iyo jiirarkana waan u diray dacwadeedu way gaareysa diinka kaymaha ee daanyeeradii buurahana waan u diray dowliga yar yar waa yaqaan dumarka reeraaya bisadda macday gurigay rabtay dalaq tiraahdaaye durjoogtu way wada hayaan dayrcadka lumay durjoogtu way wada hayaan dayrcadka lumay doondoonka inanta yar bay door doondoonka inanta yar bay door ku leeyihiin wuxuu leey halaq duuban goodaada daran dabaqalo ciifa masacagalay guugula diday soo gurdaba taagan haadka samada duuliyo tukaha waan u dirayaaye degdeg iyo xawaaraan raba inay u doonaan dadab iyo aroos baan rabnaa inaan dakeynaayo insha allahu tiyaan dabciya dahabo weyn hoona soo duceeya inantaa yar baan diirka ka ilayna waaya inantaa yar ayaan diirka ka ilayna daantanu leey waad ka waayna marka daanta horta inanta suuqa markaa uu joogay moogtay halkii markaa inanta ay kayma jirtay ay daantoodii ka waayay meeshii macluux wuxuu sheegay inuu tagay waaya oo halkii inanta ay u sheegtay inay degan yihiin ayuu tagay inuu tagay waaya marka waxaan kule day inay daantaana waan kala ayuu leeyahay waaya ninkii iyo xaalkiisa iyo wuxuu ku dambeeyay ninkii horta waxaan filayaa inuu ka bogsaday maana isarag ma helay waaya marka maana ninkaa bariya baafin bay taasi rahay baafin bay maxay noo xigeeyay kala suugaanta jacburka iyo malaa suugaanta jacburka ahayd maaso yaro iyaduna iska jacbur ma aha laakiin waa iyaduna waxaan filayaa inay iska tahay un suugaanta iyo eray maalmeedka sida iyo afka loo qabsaday ayuunba inu iyadana ku xigsiin sida erbaxintii badanaisku bedeshay ha wuxuu yidhi gabay iyo araar baan oodaha ka rogayaa maansaan alkumayaa heesaan unkodayaa hadallada afeefta ee lagu iba furtaabaan iyagana ku daraya iyagana ku daraya saaxiibka iidow adiga odhaahdiiyo hadallada la aasiiye ujeeddada fahmaayo marna ood mahayne bal alaabtan faalle isirkooda guud iyo abtirsiimadoodii asalkoodu yuu yahay wuxuu yidhi aagaan maceelba asad kulcuma inanba eedaan mafaralba afagaadha keebay qodax iyo inin tahay afagaadha keebay qodax iyo inin tahay ehe ehe ma oyba ma afgarasho guuda urta lagu kaxeeya afartaa ogeysiis ubatadu ma yeedhma abasadu ma khayrba abaal ruuxa kuu galay ma qof aad u oydo ka adkaysan waaya afsaarka iyo dhacantiiyo ama ooda jiidadu haddii adhiga lagu raro inteebu la socon la maqlay inay abeesadu oridiisa weyn tahay dabangaallo odayee xilligu aroosee dadku uu ogaaday afadiisa noqotay aqbalkooda uu dhacay iyadana bal ii sheeg bal odaras hilaadaha bal malee ayaamaha saadaali iimaha afka furasho mooye indha furasho qiime orgigeenna qoodheed haddii idaha lagu daro imisuu ka dhalaya marka waxaa na haysto imisuu ka dhalay ila fahan ajaaju irifaa imaamow axmaqii imaamow asbax aaradhiina ila liqa ibaaxow uu baabi beenow ama gamag amleenow afartaana ihi qabo waa afgarasho gaariyo aduu aad fahmaysiiyo afka reer magaalka maasadan aleenka ah ama alifka heelada ereyada af soomaal nin kastaaba meel eri ahan iyo fido u kari adeeg faana loo qabay adhaxdaana laga jabi iimaan xumaan iyo ubatada ku geeraar oo hintiiyo baroortii u gurmaday abwaanadu aniguna araartiiyo afarayda soo diray waa abaabul gooniya waa ubato yeedhma ah waa adeegyo qoofalan abrisbaase iyo urare iriddiiyo albaabkiiyo ilinkaad ka geli layd abeesaa ka tiliso ruuxii agteed mara ashahadda kama karo
الشهادة ككريميسي وين هالسنوات أنا أبى صدع صا أم اللي جو أبورتو أحمد يا أيان لي أبحيا أبادي أبشر وانو يرو كو أخري إذا شو البقران بلاو إذا الكي قران كان ألف ألف الرعو تلو ألف ألف الرعاء تلو قالكم ماشوا دكتي أرمي ديدا هاد من آدي دونا واتن أول شيء دوني دي هاد ما يدكان عرب تيجي البحر مدن خلطه إما صدونا وايه قرمي مسلس قرمي مسلس وايه مركا تحلكي مسلس يلا سيد ها وايه شكيبة مركا سكو أكتو هل تتعبره إيه بدن من عبد الله الدودان مع الدودان لغنا حريستو عبد الله عبد الشوبة رقيق عنك ها تعبره ها بدن تعبر كحل السودان تكلو كسامي بدن ها وقت جانا أي نشوفنا ملاورا كرا سوغان تبع انت تعبر كابا بيتك يا وقت ميت باشرتو إما كا أمضني حل جانا قرن جانا نشوفنا سوغانتي هوري ارييدا عصالها تدكو ما باحنا حتى ايمكا اسكدا سوغان كلا هيس عاديه هيس تريدو ادق شيء اني كا هليس وخ في عن ام ايمكا ما دارت هيس ديغان كا هليس لا سمي ما جيرتو ماشي جايل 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 مك صورته واي جايل كينا هو الله سي مره هوري ارييدا في عن بابا لو سمي جيربي ايمكا واخا لو سمينا بود بود يا عيال واي يسو بود بود يسي بود بود ها واي مركا جعبركو ده سيدا سوغانتي كلبه هرت في دال لوغو كري ا دتنا لدلي ايون بو يهايو ددكو waxay ka baasatigood ama maskaxeen u qaadi karaan qaadi kara waxaan isleeyahay mala waa jacburko maadaama na qosalka iyo demaka ona maada ha ddku hurtu suugaantuna day wax weyn hadaanay suugaantu aanay ka calaysin oo ri ka qoslin de suugaan ma suugaan ma samayn ma samayn ma waxaan weyn ka qoslisa ka calaysisa kol aad la yaabta waxyabahan markaas jacburku waxaan isleeyahay imaka waaqacan la joogo xilliga waqtigiisa xilliga la joogo waa wax xilligiisiyo de heesihiiba way naarna wala rifay gabayadina waxaan isleeyahay ha ha iyagana mala jacburkaasi mala qoro mala jacburkaasi waxa ay ku